taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in wali mas'uuliyiinta dawladda aysan u hoggaansamin awaamirtii xakamaynta hubka. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa ku eedeeyay siyaasiyiinta hubaysan ee dawladda ka tirsan in aysan fulin amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ee lagu xakameynayay hubka. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada dawladdu ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho, sidaas daraadeedna aan la aqbali karin in magaalada Muqdisho hub lagu dhaxwato. Wali mas'uuliyiinta dawladda uma aysan hoggaansamin amarkii dawladda. Wali qoryaha dhishiikaha ah waa la wataa, BKM-yada la wataa, cid kasta oo qori dhishiika ah ama BKM ah wadata waa laga hor istaagayaa, waana la qabanayaa, ayuu yiri taliyuhu. Taliyuhu waxa uu ku goodiyay in cid kasta oo jabisa amarka xukuumadda hubka dhigista ah in maxkamadda la soo taagi doono. Dhawaan ayay ahayd markii dawladdu ay diyaarisay ciidamo fara badan oo ku hubaysan gaadiid dagaal, kuwaas oo loo diyaariyay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ah kuwii lagu soo tababaray dalka Uganda, waxaana loo diyaariyay in ay xaqiijiyaan amniga magaalada Muqdisho.